madaxweynaha dalka William Ruto ayaa ku dhawaaqay in 27 Agoosto laga bilaabo sanadkan si rasmi ah loogu aqoonsanayo maalinta dastuurka ama Katiba Day si sanad walba loogu xuso dabaaldega ansixintii dastuurkii 2010 war ka soo baxay xafiiska madaxtooyada maanta oo Isniin ah ayaa lagu sheegay in maalintan ay noqon doonto xasuus qaran oo muwaadiniinta iyo hay'adaha dawladda lagu baraarujinayo waajibka saaran ee ah in la ixtiraamo, la ilaaliyo, lana hirgeliyo dastuurka waddanka. Madaxweyne Ruto ayaa tilmaamay in dastuurka 2010 uu ahaa xilligii ugu weynaa ee isbeddel dastuuri ah oo dalka ku yimid, kaas oo horseeday dawlad salka ku haysa codka shacabka, hirgelinta maamul hoosaadyo, horumar loo siman yahay iyo dhowrista xuquuqda muwaadiniinta. maalinta Katiba ama maalinta dastuurka ayaa noqon doonta maalin shaqo, balse si rasmi ah loogu dabaaldegi doono dhammaan laamaha dawladda, hay'adaha waxbarashada iyo safaaradaha Kenya ee caalamka. waxaa la filayaa in hay'adahaasi ay qabanqaabiyaan howlo wacyigelin iyo ka qaybgal bulsho oo kor u qaada fahamka dastuurka. go'aankan ayaa yimid iyadoo Kenya ay u diyaargaroobayso xuska 15 sano guuradii ka soo wareegatay markii la dhaqangeliyay dastuurka cusub oo ahayd 27 Agoosto 2010. halkaas haddii aan faahfaahin kooban ka bixiyo, dastuurka Kenya waxaa la ansixiyay 27 Agoosto 2010, hase ahaatee waxaa la dhaqangeliyay 2013 xilligaasi oo dalka ay doorasho ka dhacday.